xildhibaan axmed maxamed diiriya nacna oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukuumaddii uu soo dhisay madaxweynaha la doortay ee somalilan. Si fiican baan u arkaa madaxweynuhu, waxaan moodaa inuu waajibkiisii gutay. Waan ku hambalyeynaynaa Ilaahay ha inooga dhigo qaar khayr qaba, inama yariir weeyaan oo dee imika wada junior oo aan horey usoo marin. Waxaan leeyahay adeer sidaa uu madaxweynuhu inii ku aaminay ayay dadkuna inii rajaynayaan. Si fiican ula shaqeeya oo daacada oo aan hayn sidii kuwii hore aynu waxyaala ka tuhmaynay. Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay anigu, hambalyo baan personal idahay, waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay. Dhanka kale, xildhibaanka ayaan wax ka weydiiyey bal gol ahaan haddii la horkeeno xubnaha wasiirada iyo sida ay ansixin doonaan. Wuxuu kaga jawaabay wuxuu la baryaabay ayaan filaynaa, dee horta wax la socelayba waa afartaana dee golaha u taalla marka. Laakiin wasiiradan imika cusub waa wasiiradaynu doolinay nimaan iyo dhallinyaro ah oo aqoonyahan ah ayaynu doolinay. Kuwiina waxaan leenay Allah inoo barakeeyo oo jidka madaxweynaha oo maanta ku soo xushay wadada hamareen ayaanay noqon qaar leexleexda. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.